horwadeenno wariyaal intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta sida magacan weyn inta uga muuqdo oo ah SMSJ waxaa laga soo gaabay waxaa waaye Somali Mechanism of Safety of Journalists badqabka saxufiyiinta laga hadlaa Soomaaliya waxaa ku badan in aada looga hadlo badqabka saxufiyiinta aada marka waxaan muxuu ahaa uga hadalnaa ururada ku bahoobay oo daladan ku bahoobay waxaa waaye waxaan ugu horeeya sadcayn sane ururka guddoomiyaha ka yahay MAP Xamdi Xaashi ururkay mataleyso MWN Fasaj oo aniga aan maartay qayb ka matalay haddana ururkaana guddoomiye ka ah dalada SGS Simha iyo Soma oo makaraan matalay isagana iyo SWGA todobaas urur ka kooban oo ka kooban yahay daladana ka kooban tahay dalada marka waxay ku midowday waxaa waaye in la siiyo badbaado saxufiyiinta Soomaaliyeed maxaa laga badbaadinaa waaye dhibaatada oo iyaga iyo xogtooda soo gaaraysa xogtay raadinayaan iyo waxa laga badbaadada loo raadinaya waxaa soo haddii keligood la hala daay la yiraahdo waxaa waaye xogtiina uma badbaadsana marka ururada dhan waxaa soo ka wada shaqeeyaan laakiin gaar ahaan waxay ku midoobeen in arrintaasi maaragtay badqabka saxufiyiinta Soomaaliyeed loo sameeyo dalad ku midaysan yihiin oo ay kaga hadlaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka kale soo gaara iyo fursadaha jira maaragtay oo xogta ay ku heli karaan waxaan la shaqeynaa dowladda Soomaaliyeed ururada caalamiga iyo ururada waddaniga dhammaantood iyo bulshada rayidkaba marka dhammaantood waxay qayb ka yihiin in badqab la siiyo saxafiyiinta shaqeysa saxafiga amaba maa saxaafada dembina maaha maaha wax laga cabsadana maaha marka waxaa la rabaa in loo shaqeeyo ummaddii loo wada shaqeeyo hal jihar iyaga markaa fursad ay haystaan waxaa waaye inay xog soo helaan dadweynahan ay gaarsiiyaan taas waa tan marka oo muxuu ahaa oo dhibaatada ka imaanayso cid xog diidan ama cid xog qarinaysa inay soo baxdo oo maaragtay dhibaato ku noqoto saxafiyiinta waxay sheegaan haddii xog loo diidana saxafiyiintu waxay noqonayaan inay un qaarkood inay meel wax kasoo urursadaan marka hadhowdii khalad uu soo baxo waxaan ku mahadcelinaa IMS IMS-ta oo maaragtay ka shaqeysay barnaamijkan sukeenka daladan ururada ku jira oo tababarada iyo howlaha noocan oo kalena gacan ka siisa Abukar Badri oo maaragtay wax badanna la shaqeeyey iyo hay-adda madaxdeeda maaragtay IMS-ta oo dhanba gacanta ay ka geysteen inay tababarana la siiyo arrimahan badqabkana maaragtay laga shaqeeyo shalay ugu dambeysay inta waxaa ku dhamaaday tababar 3 maalmooda oo laga hadlayay arrimaha badqabka uba saxafiyiinta waxaan aada ugu mahadcelinaa mar walba jaamacadaha Muqdisho iyo maaragtay iyo jaamacadda umadda Soomaaliyeed oo door badan ku lahaa tababarada iyo howlaha maaragtay saxaafadda maaragtay inay dad badan soo saaraan qayb kaloo jaamacadda maaragtay oo SN jaamacad kale nala joogta oo aan jecelahay maaragtay muxuu ahaa iyagana ay ku soo biiraan inay howlaha saxaafadda Soomaaliyeed qayb ka noqdaan marka anoon hadalka badineyn Nadin Shaatax oo ah hogaamiyaha bulshada rayidka waqtigan la joogo ayaa isaga muxuu ahaa qayb ka ah barnaamijyada maaragtay oo saxafiyiinta ka hadalkooda iyo badqabkooda ka shaqeyntooda muxidiin waa soo dhaweynaa isagana marka intaa haddaan kusoo kabo hordhaca waxaa waaye waxaan siin doonaa dadka kale muxuu ahaa inay halkan ka hadlaan ay tahay iyagana hordhac yar sameynayo kadib waxaan samayn doonaa banaalkii banaalka kadibna waa
waxaan noqon doonaa su'aal in lagu weydiiyo intaanay meeshii maartay ee soo dhow.